السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناشن كنا سو دواده برنامج جارا انو كويغي دونو سيده اي وشقيسه شركه دوين اي توك ريميت لو يقانو ان ورئيسكان ايا وحو ايمانيا خيلي دنيده اي سامين وين او كوهايو حنونكا كورونا فايروس رمضان قرك اي نو سو سارنتahay ددكي دلكي هويه كوسغنا ظروف ادق اي لا سو كورتي ددكي وحو سو دير لهانا ميل اي وحو سو مريان اي لا ايهين baahidaas iyo kuwa kale oo fara badan ayaa waxa ka jawaabaysa shirkadda Talk Remit oo ayadu hoos timaada xawaaladda weyn ama kambaniga weyn ee Dahabshiil. Waxa halkan ila jooga agaasimaha guud ee shirkadda Talk Remit Maxamed Cabdisamad Cumar oo aanu ka wareysan doono idinkana say u shaqeeyaan idinkana waxaanu fursad idin siin doonaa idinkoo dunida daafaheeda jooga inaad su'aalo ka weydiisaan sidaad ehel iyo qaraabo dalkii iyo dabadaba joogta aad u xusi lahaydeen maalmahan ay xaaladu adag tahayna aad wax u gaarsiin lahaydeen hadaba waxaan marka hore insha Allah ta'ala soo dhoweynayaa maxamed waana aad iyo aad uga mahadcelinayo inuu studio tv ga universal lagu soo booqday xilligan uu igula sugan yahay maxamed cabdisamad cumar sidii ruman ku soo dhoweynayaa aad baan u kala fognahay xaaladda jirta awgeed laakiin waan isku dhownahay haddana soo dhawow tv universal soo dhawow aad baan ku salaamayaa cabdi xafid assalamu alaykum baan lahayd bulshada soomaaliyeed idaawanaysa iyagana mar labaad waxaan ku mahadcelinayaa soo dhaweyntaada adiga iyo bahweynta Universal TV ba waagaag sharaf bay noqotay inaan nala fadhido waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo bal marka hore Talk Remit siday u bilaabatay iyo maanta meeshay marayso warbixin guud naga sii dabadeedna waxyaalaha aad qabataan sidaa u shaqeeyaan iyo waxa uu service-kiinaan ama shaqadiinaan ay uga dhigan tahay bulshooyinka Soomaaliyeed baan isla qaadaa dhigayna dabcan daawadayaasha ayaanu fursad ka siinaynaa si ay maaragtay ayagu laftigoodu ay noola eegaan sidii dadkii oo xaaladoodu ay adag tahay loo xusi lahaa maalmahan dambe waxaan ognahay inay dhibaato ka taagan tahay inaan lacag meel lagu diri karo ay maysa jirinin ama ay yartahay xagee ka soo bilowdeen xagee maraysaan fikirkan maxaa curiyay baahida loo qabo soo maxay aad baad mahadsantahay cabdi xaafid waa su'aal aad u fiican horta Talk Remit waa kambani cusub fairly new ah waxaan hadda shaqada galay intaan hawsha wadnay waxay ahayd sanad iyo badh oo kambani aad u cusub hase ahaatay waa kambani backing-kiisa ama ay ka dambeeyo shirkadda weyn ee la wada yaqaanay caanka ee Dahabshiil Dahabshiil baa fundraiser shirkaddan taasina waxay ka dhalatay baahida loo qabo in la helo xawaalad casri ah oo ku saleysan nidaamkan online-ka loo yaqaano shirkadan saldhigeedu waa London magaalada London ee arigan UK aan joogno waxaanu ka haysanaa license loo yaqaan shirkada FCA oo ah gudiga kormeerka dhaqaalaha sidaad ogsoon tahay wadan walba dunidan horumaray kamida waxay leeyahay hay'ad kormeerta oo maaragtay dusha ka ilaalisa and financial institutions waxa loo yaqaan oo ay kamid yihiin bangiyada xawaaladaha ay kuwaas oo inay hoos yimaadaan markaas mar alaala markii ay dhaalatay dibkii 9/11 wixii ka dambeeyay waxaan la soconaa inay sii adkaatay in ilgaara toosh lagu ifiyo remittance ka cross border ka waxa loo yaqaan xawaaladaha taas oo la hubinayo inay shirkad walbaaba inay shirkad sax tahay sharciyadeedii iyo wixii nidaamkeedu u dhan yahay taanaga ku duuleyna xawaaladihiina runtii ay gabaabsi sii marayaan marba marka dambeysa waayo waxa la gelayaa casri technology-du ay overtake ku sameyn doonto ay dhaafi doonto xil oo traditional remittance-ki iyo any business si caadiga loo diri jiray xawaaladaha yacni laga talaabsan doono tii anagoo ka duuleyno og in waxaas soo socoto dhibaatada caynkaas oo adduunku cashless noqonayo maalin dhow waana waqti dhow imika iswiirano kale waxa la sheegayaa 5 sano kadib inaanay cash ba qaadan doonin ba qorshahooda ugu jirta dawladda wey marka anagoo kuwaas oo dhan ka duuleyna waa in la jaan qaadno shirkadaha waaweyn ee adduunka ka jira caalamiga imika baan la jaan qaadayna shirkadan sidaas loo aasaasay runtii muddo 2-3 sanadooda baan dhismaheeda iyo hawsheeda iyo aasaaskeeda ku jiray oo intaaba taqaana technology-ed marka la dhisayo app development buu leeyahay oo de app-ka labada Android-ka iyo iOS-ka laga shaqeynayay mareegta xarunta waa website-ka baan ka shaqeynayna muddo kadibna waxay noo suurta gelisay markaan helay license-kii 2018 bisha November dhamaadkeedii inaannu shaqadii bilowno alxamdulillaah Ilaah baan la garqabtay
سفي عم بنقص عطارنتو إمك هي هاتنا وحلا جارب حلي صاد شكتي عذر كان عابق كورونا فيروس كا أما كوفيد 19 كلو يقانو ودون كي كهب سدي استوى مركا هير بهير مربع ملكة سو بلابي تشاينا إيو ماليزيا لوكا سو مرا يوروب يوم ريكنا حالد مرا تجعنتي لبعض كده عادي إمك أنا سوي وقت هاي واحد مدين وأفريقيا وده مديني وكده مبين دهنا مركا وحوي وحن ويسوس عدان وين لقد ترتقو ان سوشيال ديستانس كوادي ارك ديسين وكله فوغاني ساسون با مارته لو هرتي كرا عذر كان ديلها كامل نحكي محمد ان عذرك ايو دباته لو كان خرن حوغايه ديبو يرا دغنا وحا ايغا ورنتا ان باحيده لو قبو ان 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 لهيرو حوالد عصري اه او اونلاين اه او قفكه وقتي سي اوبد باريس او بي خامس ان حوليسن وقفشن كرو ان باحيده لو قبو ايو ايو سدا اي ماركتي او تحاي and dadki ila macluumaad koodi iyo bank details koodi iyo waxay gelinayaan computerki dhinaca safety-ga dadku waxay su'aalaha iska weydiin karaan technology-ga dadkeena ku cusub tahay dhalinyarada yar ma ahane qaar ahaan kuwa waaweyn bal arrimahaas iga waxa laga saar warbixin baahida loo qabo iyo dhinaca amniga dadka ma aragtay document-kooda gashanay meesha wa su'aal fiican weeye san ku sheegay waxaan shati ka qaadanay liisan ka qaadanay FCA ga shirkadaas markay liisan ku siinaysana liisanimada leftooda kala noocyo duwan mid waxa jira key xawaaladii caadiga ah ee standard liisan kan anagu la soo baxnay wax loo yaqaan EMI waa e-money institution wax la yiraahdo waa nidaam bangi oo kala wax walba oo bangiga awood u leeyahay ama uu sameyn karo macaamiishiisa u bixin karo bad bixin karta adeegii u bixin jiray bangiyada oo dhan waxa kaliya aan lagu ogaleyn marka aad EMI haysato waa inaad loan bixiso ama ama deyn wax loo yaqaan ama mortgage oo kale laakiin baahi kasto oo bangi qaban ka jiray oo qaban karta kuwaas waxa kamida inaad deposit taken inaad lacagta dadka aad u hayn karto xawaalad kaliya ma nihin waxaan rabnaa inaan weyneyno oo one stop shop logii maado financial services codan way kamid yihiin inaanu bank account dadka seenino maanta sababta ay u kaliftay xataa maanta inaan dadka wacyigelinta aan ugu sheego maanta kamida inaan xawaalad kaliya ahayn oo si lagu yaqaanay intay from A to B ka qaado inay service badan oo dadku ay ka faa'iideysan karaan ku jiro waxa kamida san ku sheegay bank account sort code iyo bank account le oo UK ah baanu seen karaa dad badan oo imka UK shaqaalaha kamida Soomaaliyeed ama iyo Afrikaanka ee wadanka ku nool ajnabiga ba hadda account ka isticmaala waxa laga yaabaa inay laba shaqo haystaan oo ama Uber driver yahay ama ruux dumar oo keer ka shaqeysa lacagtooda ay ku kala keydsadaan imka ahaanba sidaas waxa laga yaabaa lacagta ay dirayaanba inay halka ku keydsadaan ay toodi kala meel kale ugu maareysan tahay toosna hal taas ka sidra marka wallet borso shan dad ay ama wax la yaqaano baan u siinaa qofka automatically uu lacagta ka xawilan karo marka awoodana waxa siinaysa talabaad aan meesha ku jirtaa waxa weeye marka lacagta ay dirayaan xawilayaan maadaama aan ku xiranahay dahabshiil network oo aanu backbone koodi dhabarkoodi ku fadhino waxaan fursad aan u haysanaa inaan xawaaladaha kale iyo shirkadaha yar ay hadda soo kaceen lahayn waxa kamida in meel kasto xarun kasto dahabshiil leeyahay oo Soomaaliya tuulo kasto waad ogtahay isugu baahsan yahay dahabshiil meel walba in xarumahi lacagtaad ka dirta appkaaga halkan adoo fadhiya inaad ay heliso dadkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaadii ama East Africa dhanba si ugu yaa talabaad waxay lacagtu ugu dhacaysa si toosa account ka dahabshiil dad badan waxa jira diaspora account wax la yiraahdo kule oo halkan degan dad baa wadankii iyagoo degan guriyahooda kirada guriyahooda lacagta ugu dhacaan oo lagu ururiya imka ahaan ma helaan ama statement ama say ku arkaan waxaanu integration la sameeyay systemka dahabshiil dahab plus la yiraahdo imka soo baxay kaas oo runtii iyaguna dadka aad u caawinaya marka adeegyadii dahabshiil sameyn jiray badnaa baan runtii katana ku soo balaarinay oo laakiin imka meel arin muhiim ah halbowla imka u qaban doonto dadka caawin doonta runtii marka hadaan ku fahmay dadkan macaamiishin ka noqonayo oo hore ku idin la joogay iyo kuwa mustaqbalka dhow iyo kan fog bay ku soo biiri doona sidii bangiga oo kale oo la macaamilinta mise marka deynta iyo mortgage laga reebsaa sheegtay marka walwal kama qabaan baad kama qabtaan dokumentiga halka gashanayaan iyo dhaqaalaha ay dirayaanba inay sidii dahabshiil uga hor ugu yaqaanay ama xawaaradaha waaweyn bay sameeyaan oo noqon doono oo wax iska bedelay aysan jirin
dokumenti godan oo u badbaadayo gacan kale uusan gelinay waa sax weey waa runtii waa een waa saad sheegtay ta koowaad aaminada koowaad aan kugu celcelinay waxa weeye een shirkadu mar haday FCA een ay dusha ka maamulayso iyo la socoto dhaqdhaqaaqeeda een EMI license kuna shuruudo gaar u leeyahay oo aanay nidaamka xawaaladaha gaar lahayn ee maadaama bangiga kala tahay lacagtii shacabka ad gacantaada ku hajiraan ee damaanad balaga dhigaya een lacago badan oo de deposit baa iska dhiga si company-ga shirkadan hadii lacag la ay kacdo in wax laga reebo ay dadka hadhow lacagoodii si loogu celiyo anaga kaliya ma waa financial institution ka wadanka ka jira dhan iyo euro dhan baa loola dhaqmaa taa waxaan ku dari lahaa kaliya een Soomaaliya meel la soo raacay leedahay een ninka markaan ogtahay in shirkadan dahab shiil ka dambeeyo de meel loo raacay leedahay xawaalada yar oo badan oo intay bilaabmeen kaceen ama suuqa ka baxay way jiraan laakiin alxamdulillaah shirkad 40 sano in ka badan soo shaqeynaysay oo maanta iyadii waddankiiba dadka lacagaha ama haysta guryaha u dhisa hoteelada dadka u dhistaa way maanta meel loo raacay leh taasna security way siinaysaa in yar haddaan ku daro tan security-gana security system ku waa aad baan uga qaadanay maaragtay meeshii ugu sareysa waa highest level waxaanu ku kaydinaa faylasha een AWS server specially raado oo cloud based ah waa meel ayna FCA go markay liiska lagu siinayo la jeegareenayo in system kaagu secure yahay application kaagu secure yahay wax walba marka waa wax nidaam mar walba laga soo shaqeeyay weeye oo si fudud ku iman runtii aan wax xustaa intaan hadda halkan soo fariisana barnaamijka live noqonin aad iga sheekeynaysay dadaalkii iyo waqtiga badan oo ku soo bixiseen inay halkan soo gaadho si ummadda Soomaalida xoolahooda in ku aaminaysa ay maaragtay aysan walwal u gelinin daawadayaal waxaa nagala socotaan t v-ga universal xaruntiisa dhexe magaalada london waxaa barnaamijka martay igu ah maxamed oo ka socda shirkada talk remit oo iyadu ah shirkad casri ah oo ka duwan sidii shirkadihii kale u shaqeyn jireen doonaysana inay ummadda soomaalida meel kasoo joogto ay gaarsiiso adeegeeda casriga ah waxaa laga yaabaa inaad shaqaysid shan maalmood lix maalmood waqti aadan u helin mararka qaarkood inaad ku tagtid meelihii wax laga dirsanayay adigoo socdo shaqsi ah ama qof kalood usii dhiibta aadan haynin gurigaaga adigoo jooga ama xafiiskaaga jooga ama tareenkaaga ama baskaaga sii saaran baad ehel iyo qaraabadii xusaysaa culayskaas uu kaa degay waqti badan oo saacad iyo labaana kaamuusan qaadan sakana ayuu kaa qaadanaya ama daqiiqad iyo bar walwalna kama qabtin waa kan maxamed leh kalsooni baa lagu qabaa waana laga soo shaqeeyey sharciyada ugu sarreeya waddankan ee lacagaha lagu ilaaliyo ayayna leeyihiin wagaag maxamed waxaan kaloo jeclaa inaan dhowaan fiirino intaanan soo daynin video aan rabno inaan la qaybsano daawadayaasheena sharafta leh dadku mararka qaarkood waxay yidhaahdaan see ku ogaanayna appkan inuu kii saxda yahay ma app la sameeyey oo fayga ma kii dhabta ahaaba bal appkan siduu u shaqeeyo ama aaladan say u shaqeyso iyo dadaalka usoo marteen nooga yara dhaca sax weeye runtii saan kuu sheegay maadaamaan joogno waddan kala dambeyn jirto iyo shuruuc aan ulma gefi karo sharciga waddanka yaala marka appkani waa mid website-ka ama mareegta shirkadda markaad gasho waa inuu website-ka kuu sheegaa runtii kaas weeye imika halkan waxaan ku aragnaa appka shirkado badan waxay sameeyaan mar keliya mareegta keliya ay la yimaadaan oy la soo baxaan oy dadka soo anagu waxaan launch garaynay website-kii ama mareegtii iyo appkii oo ah androidko dadka badankooda u badan yahay bulshada soomaalida ama dadkan ajnabigii kaasi boqolkiiba lixdan ama toddobaatan u badan yihiin ios-ka ama appleka telefoonka la yidhahdo isagana baahidiisa runtii culays weyn baan isunaa inaanu mar qura saddexdiiba device oo kala duwan oo dadka lagu hananayo aan mar keliya odaba ka wada qaadno runtii waxaanu xoogga saarnay designka iyo sida uu ugu fududaan lahaa dadka inayna dhib kala kulmin markay ay soo dejinayaan applicationkaas wuxuu ku weydiinayaa su-aalo yaroo fudud si aad macluumaadkaaga basiidka u siiso sida magacaaga iyo adresskaaga waxyaalahaasoona daruuri ah waayo bangi haddaad maanta furanayso waxyaalo absolutely lagaaga baahan yahay taas markaan samaynana waxaan ugu talagalay inay dadku si fudud ay uga bixaan haddii qofku waalid yahay ama ruux weyn yahay oo ay ku adkaatana waxaanu ku xisaabtanay in uu ama ilmihiisii u dhalay wiilkiisii ama inantiisii ay guriga joogto ay ka caawinayso haddii ay taasoo dhaaftana waxaanu samaynay customer service ama support dad shacabka u adeegaya oo 24 saacadood u shaqeeya oo xataa habeen barkii waayo waqtiyadu waddamadu way kala duwan yihiin 24/7 waxaan leenahay customer support
oo waliba af Soomaali ama luqadoodii hooyo kula hadlaya ee luqadaha kale sida afrikaanta maadaama Soomaali kaliya customer ka ayuu aanu ahayn ee Nigeria iyo Ghana iyo Afrika dhan aan lacagaha u diro ee Sawaaxiliga iyo luqada kale oo dadku lagu caawiya English kolay waa kagu horeeyay iyaguna laga helayo ee inta waxa dheer ee appkiina security waxa lagu ogaanaya website ka mareegta marka tagso san sheegay website ku isu hoosta bottom ka lagu qoraa license kaaga numberkiisa aad ka haysato regulator ka marka taas waxay cadeynaysaa inaad shirkadii shirkada lagu siiyay inaad financial conduct authority aad ka haysato sharci marka qofka sharciga lagu siiyo ee waliba EMA uu yahay waxa ku sheegay waa bank gateway waxa loo yaqaan waa second tier banking ee yarma kuma helisid wuxuu baahan yahay waa tooshka ku ifsan ee kooxdan waliba continuously ah waa si daba jooga lagu isha lagu geeyaa marka waxa waa inuu sida bangiga oo kale loo rangareeyaa waa si professional ah marka shirkadan imika hadaan ku noqdo waa shirkad runtii hananeysa inay la jaan qaado shirkadaha waaweyn ee fintech nooc loo yaqaan ee dunida imika ka socda kuwaas waxa ka mid ah Amazon oo taqaano Uber iyo Just Eat oo kale shirkadahaasi waxay disrupted ku yihiin shirkadii caadiga ahay jirjiray imika Uber waa aragtay bari hore telefoon inuu qaadan jiray loo dirjay telefoon hadda waxaanu qabatinay inaynu qabarno Uber appki sidaas oo kale la rabaa inaynu anaguna appkan tokrimid ay dadku imika waa bilow sanadkaas hore de waa xayisiis waan sameeyayna laakiin inay dadku bartaan ay ka faa'iideystaan insha Allah waxa rajaynaynaa in dadku qabatimaan inuu noqdo aalad iyagoo u fudaysa saad sheegaysay iyo gurihooda jooga shaqadoodii ku jira ay ka diran karaan lacagtoodii say dadkoodii u gaarsiyaan dadkana daawanaya hadda waxa la yaabaa su'aal in badan oo kala miskaxooda ka guuxaysa inay jiri karto oo oranaysa talk ribid maxay kaga duwan tahay shirkadaha kale ee jira nidaamka noocan oo kale ama ku shaqeeyaan jicil ama ku shaqeeya hadda ama ku shaqeyn doona mustaqbal maxay shirkadaha kaga duwan tahay waa garanay waxa idin gadaal taagan shirkad Soomaalidu ay si fiican u taqaano dahab shiil muddo fog salaafartan sano shaqada soo shaqeynayay oo aan shaki walba laga qabin laakiin maxaad kaga duwan tihiin wax qabad ahaan markay noqoto shirkadaha kale sax waxaan kaga duwanahay runtii saanimka ku sheegayba waxa ugu muhiimsan in ay shirkadani ay isticmaalayso networki dahab shiil oo xarunti kasta oo wadanka ku taalay aad lacagtaadii aad ka heli karto talabaad bangiyadii iyo aaladihii dahab shiilna lacagtii aad ku save gareysan karto aad maaragtay toos ugu dir karto iyadoo aan cidi ku dhaxeynin badana waxay khadkaasi ma jirin meel kale maanta ku saamixi kartaa ma jirto halkan markan ku sheegay aalad ma rabno say runtii inaan noqono xawaalad kaliya lacag dareysa saan ku celiyay hamigeeyo in noqdo bangiyo kale service ka badan intaas sameeya service-yadaas aanu rabidnaa inaan ku harano saan ku sheegay wadankeena kaliya ma Afrika dhana aanu ku baahno meel u barajeena halka ay ugu yarahay dad baaxad ku jira rabeen kula hadlaan inta aanan u gelin mowduucyada kale iyo video arrimaha soo diino daawadayaal waa in soo dhaweeyna halo salaam aleykum salaam waxaan soo dhawaal magaca walaal magaci waxa la yiraahdaa Abukar Maxamed Cali Geed Abukar xagee joogtaa naga soo garaacaysa walaal waxaan joogaa London aad baan ku soo dhaweeyna Maxamed iyo barnaamijka cusub la socota barnaamijka hadda aan u jeedaa oo aan maqlayaa waa bilowgiisina waa la bilowday haddana waa la socdaa su'aasha jacasha maxamed ana weydiiso maxamed waxaan horta aad iyo aad iyo aad baan abdullaah oo idin kugu mahadcelinaynaa waayo hadda programka cusub aad noo keentaan khayr allah ku siiyo marka talabaad waxaan weydiinayaa aad iyo aad waqtigii loo habboonaabaad noo keenteen balke lama bixi karo lama socon karo meel ma la aadi karo si aan ehladii iyo caruurtii iyo wax ugu diro aad iyo aad waan naga farxiyseena allah idin ka farxiyo marka waxaan rabaa habka walaalu gacayo wax loo diriyo sida loogu diriyo iyo qofka hadduu account ku leeyahay xagga iyo inuu dahshiil account ku leeyahay in kale keeda u saalan tahay Abukar waxaan kaa codsanaa inaad khadka ku jirtid si aad iyo maxamed aad u sheekaysataan oo u qanacdid sodo maxamed assalamu alaykum abukar waan ku salaamayaa aad iyo aad aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta ay ku haboon tahay maalintii dadku ay u baahnaayeen wax maaragtay aalad ka caawisa oo fudud oo maanta aan la soo bixi karin runtii
oo social distance ku jira maanta runtii anagu lafteedina halkan imaadno culays bay inagu ahayd haddana waa risk baan soo qaadanay anagu oo ka duuleyna inay maanta dadkii baahi jirto dad badan guryahoodii ku xanibay yihiin warkana aanay haynin marka wixii wanaagsan in la isgaarsiiyo dadkana is caawinaya baa aad meesha ku jirta marka abukarow saad sheegtay waxa weeye aaladani waa aalad adoo gurigaaga jooga aad soo dejisanayso waxaad ka helaysaa mareegta loo yaqaano talkremit.com ama waxaad kasoo wuxuu yidhi dahabshiil miyaad inaad account ku yeelataan miya mise idinkii toosan kugu imaanaya bay toos bay noogu imanayaan waa taan sheegaya waxa weeye intaad toos u gasho appka app storeka ama telefoonka androidka adaad haysato google storekaad gelaysaa magaca talkremit baad ku qolaysaa waxa kuu soo baxaya applicationka 80% customerkayga waxay u badan yihiin telefoonka aalada gacanta isticmaalaan markaad intaas samayso abukarow waxay kuu saamaxaysaa inaad lacagtii dirto si fudud waxay ku dhacaysaa saan markii dhaweydba sheegaynay xarun kasta haddii aad cash pickup la samaynayo oo lacag ahaan ku direyso xarun kasta oo waddankii ku taala oo dahabshiil leeyahay lacagta laga qaadan karaa abuurka ehelkiisa meesha ugu dhowa waan ognahay tuulo walba iyo magaalo walba dahabshiil waa jooga sidaad sheegtay abuukarow account haddaad ku leedahay dahabshiil ama muqdisho ah ama kismaayo ama hargeysa lacagta haddii toos baad ugu shubi kartaa waa labada dhinacba haddii aad akoonka halkaa ku hadlayheed inaad dhaqdhaaqaagi ka hesho haddii aad saving samaynayso halkan way adag tahay dadku inay wax yar ama ninkii guri dhisanaya ama lacag yar kaydsanaya waxaa u fudud isagoo applicationkan isticmaalaya inuu lacagtii si yaroo fudud uga diro halkan ay ugu kaydsanaato taasna waan kugu bishaaraynaa abukar aw abukar waa ka baxay aad baan kugu mahadcelinaa abukar laakiin waxaan u gudbaynaa dhinaca kale insha allah haddii jiraa khad kale halo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal soo dhowo magaca inuu ar anahay waxaan joogaa waddanka denmark magaca cami aabba soomaaliyeed waa hagaag hore usoc uda waxaan rabay inaan weydiiyo aalad fiican marka waxaan rabay khidmada ku dirayaan ma khidmad oo hadda lasoo saaraya mase waa khidmad oo fixed price oo si dahabshiil magaaladaha kale aan uga baranay 5% talabaad waxaan weydiinayaa wadamada ay dahabshiil ka furan tahay qofku ma ka qaadan karaa mase awey waa meelo gooni oo laga qaataa jirta sida yeman oo kale hadda ama soomaaliya oo kale ma laga qaadan karaa lacagta hagaag laba su-aalood oo wanaagsan aabba soomaaliyeed aad baan kugu mahadcelinaynaa maxamed sax weye aabbaha soomaaliyeed aad baan u salaamayaa isagana ee denmark nagala soo hadlaya haa lacagta waxaa lagala bixi karaa wadamadaas ee soomaaliya ay ku jirto runtii imtixaanadan soo maray bay kamid ahayd waayo dowladaha qaarkood waxay u arkaan soomaaliya high risk waan ku dagaalanay runtii inaan nidhaahno maya waa waddankayga waa meeshan kasoo jeegno wixii sharciya naweydiiya compliance waan maraynaa waan ku guuleysanay runtii soomaaliya iyo somaliland iyo aaga africa bari oo dhan gaarodhoon u dirnaa yeman weli kuma anaan guuleysanayn waan ku tala jirnaa sida eritrea oo kale beri dhaweyd baan furay markay noqoto xaggaad kasoo direyso denmark waa wadamada hadda aan furay dhowaan scandinavianka oo dhan waan ku bilownayo siiba sweden baa basekayga ugu badan wen yahay oo sweden waxaan bilownay localization inaan xataa luqadihii localkaha inuu bedelo xaysimadii iyo aflaftiisa norway baa ku xigta sweden waxaan hadda ka bilownay oon hadda weekend dhexdiisa bilaabaynaa bank id waxa loo yaqaano oo onboardingka fudaynaya inay customerku isqo registareeyaan waayo UK waxaa looga bartay in qofka adresskiisa iyo magaca iyo wax la weydiiyo utility bill wadamada xaggaa lagama yaqaano marka haddaan su-aashigu soo noqdo haa waddan kasta sida soomaaliya oo kale waad lacagta waad kala qaadan kartaa tii khidmadda maadaama system cusub oon dadka aan isbarayno nidaamkana yahay aalad cusub oo runtii digitala wax khidmado iminka aanu saarnay aan ma jirto saan ku bilownay waa in badan oo intaas aan waxay ahayd khidmad la-aan oo marka ugu badnayd waxaan saarnay 0.5% ah oo yar oo runtii khidmadda ay naga qaadayaan processingka kaarka lacagta aan ku bixinayno 1% xataa ma dhanna taa lafteeda hadda rabadan baa soo socota waxaan doonaynaa inaan ummadda ugu bashaareeyo maanta oon imaatinkay ku jirtay inaana wax khidmadii jiri doonin muhiimadbishan barakeysanay rabadan haddii ilaha yidhaahdo iminka lafteedana culayska dadka aan ka qaadna maadaama xaalad lagu jiro cudurkan caabuqan covid-19ka inay dadkana u fududaato inay helaan iyagiyo guriga ku xaniban oo banaanka aan u bixi karin isla markaana inaan taa ku caawino inayna wax
iyagoon meel aan tagin ay ka dirsan karaan khidmad la'aana ay ku bishaaristaan. Aad baa u mahadsan tahay aabe Soomaaliyeed from Denmark, waa mahadsan yahay iyo dhammaan daawadayaasha kale. Lain kale hadaan u gudubna, halo. Salaamu alaykum walaal, soo dhawo magaca. Magacaygu waxa weyaan aabe Soomaaliyeed naftigiisu. Xaggee joogta cami? London. Aad baan kuu soo dhaweynaa barnaamijka, waa la socoti caawa. Waan la socday, waxoogaa yar baan daawaday kolay aimka barnaamijkana runtii waan dareemay, laakiin su-aalo badan baa maskaxdaydu ay isweydiinaysaa. Khayr allah idin siiyo maaragtay barnaamijkan fiican ee aad maaragtay soo bandhigteen. Runtii biilal badan baan afrika u diraa, khaasatan soomaaliya. Marka waxay igu qaadataa maalin dhan bay igu qaadataa inaan intaan baxo bangiga tago, lacagtii bangiga kasoo saaro, kadib aan tago xawaalada daabshiil. Marka mainly daabshiil baan anigu ka diraa oo biilasha. Marka sida nidaamka loo diraya ee qofku maadaama aanan daabshiil ahayn oo daabshiil ay uga qaadan karaan ayaan rabaa, iyo inay easy tahay qofku inuu accountkiisa markuu soo download gareeyo accountkiisa uu maaragtay kala bixi karo lacagta uu dadkii toos ugu diri karo. Marka xoogaa yar in loo wada waxaan rabnaa in kombanigu daabshiil yahay mise daabshiil buu hoos tagaa, waa qayb daabshiil ka mid a. Marka kolley aad bay waqtigii rabadaantan hadda waa lagu jiraa, waana guri baana lagu xidhay. Marka adigu khidmad fudud oo runtii waxaan u arkaa dadku iyagoo halkooda jooga rabadaantoodii lagu gaarsiin karo. Khayr allah idin siiyo, laakiin waxoogaa noo yaro caddeeya insha allah. Aad baa u mahadsan tahay aabe Soomaaliyeed, waa sharaf bay noo tahay inaad nala hadashid adiga walaalihii kaa horreeyay, kuwo kale soo socdaba. Waxaan qof kalaan qaadanaynaa si aan Halmar Maxamed uwada siiyo labada qofba. Lain kaloo ku xiga, halo. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam walaal, soo dhawo magaca. Walaal waa deeqa, waxaan ka soonaa Ingiriiska. Ay deeqa, soo dhawo walaal, maxaa jeceshahay Maxamed weydiisid? Walaal waxaan weydiin lahaa saddex su-aalood baan weydiin lahaa insha allahu, inuu maaragtay loo istiimiyo. Anigu abka waxaan ahay dadka isticmaala ee soo dhawo wargareystay. Laakiin mushkilado ayaan kala kulmaa ah in 3500 wax ka badan marka keliya inaan la bixin karin ka badan. Taas waa kow. Talabaad waxa weeye, waqtigan ayn crisiskan aynu ku jirno coronavirus, waqtigan hadda aynu joogno, ma wax limida baa lasoo saaray dadku inaanay lacag badan diri karin, waa laba. Mar saddexaadka waxa weeye, mar walba waxaan isticmaalnaa accountkan isticmaalnaa qofku bangigiisa direct ma loogala bixi karaaba, hadii maaragtay bixiyo warbixin bangigiisa ma laysku xiriirin karaa, iyo qofka informationkiisa sida ay sameeyaanba meelaha wax laga iibsaayo kale. Aad iyo aad baa mahadsan tahay deeqo, waa mahadsan tahay walaal. Maxamed, soo dhawow tan koowaad arrinta ku saabsan deeqo. Saddexda su-aalada usoo jeensanaynaa. Walaalkii ka horreeyay wuxuu yidhi lacag badan baan ka diraa maxaa la yidhaahdaa daabshiil, waqti dhib badan bay iga qaadataa, tac baan ka maraa. Soo dhawow. Sax, waan salaamayaa mar labaad aabaha Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan arrinkana ku aad clarification ka bixiyo oon iqtishaaxiyo. Waa sax weeye, shirkadani waa shirkad kusoo biirtay Dahabshiil Group. Waxaad si toosa u fangareeyey Xaaji Maxamed Siciid oo ah maaragtay shirkada wakiilkiisa, maaragtay chairmanka shirkada. Haa, anagoo dhalinyara, aniga iyo Siciid Maxamed Siciid oo ah asaasayaashii shirkada, waxaanahay ragga halkan shaqada hawsha ka bilaabay. Mandate-ka loo siiyey inay mashruucaas hirgeliyaan, ilaahayna nagu asturay. Marka muhiimadda waxa weeye inaanu dadkii wax u qabano, especially xilliyada ay culaysku jiro, sidan oo kale rabadaanada, maalinta bisha rabadaanteed barakeysan, iyo xilligan caabuqa iyo xanuunada jiraan. Sidaa darteed maaragtay wax imika khidmado saan hore u sheegay ma jirto. Nidaamku sidii hore Dahabshiil buu ku dhacayaa. Systemka aanu dhex maraynaa lacagta ay ku qaadanayaan waa kii Dahabshiil. Maadaama anagu aanahay shirkad digitala, partners baan leenaa wax la yidhaahdo, ama dad kaloo aanu la shaqeyno, Dahabshiil aan ahayn xataa oo ka baxsan, maadaama oon tegayna wadamo badan oo adduunka ka tirsan, oo Philippines ka mid tahay, oo Latin America ka mid tahay. Marka wixii geeska Africa iyo Soomaaliya iyo meelaha ku saabsan backbone-kii Dahabshiil baan mararaa, ilo waxa weeye waa isla jeebkii uun. Marka waxa weeye meesha ay lacagta ku qaadanayaan iyo meesha aynu ku bixinaysaa waa isla halkii. Marka halkaasay waagartay. Deeqo, su-aasheeda koowaad waxay tahay dhibaatadan kala kulmay waxaa ka mid a, tiri 3500 ka badan lama diri karo,
وكردنيسان سي أي مرقورة وحيرتو أي ودرتو لمد كينو مين تاسو كليا سي وحجران سؤال شاك الجواب ديقو مانك سلام يا وان كفر حسان اينا اد أبك استعماشي داد كان لقى يبسطو هدي وحي عرقة ودك هاتشرا صدح دا كوني شانتا بقول وان لمد كان مرقة قراءة سمين كرتو وحا دعي كرتا اينا اد مركي با انت صدح كوني شان بقول وقيني درتو ويلا أفر كونو ددو isla daqadii baad ku celin kartaa mar labaad marka limitka transaction ka sabab loo sameeyay waa in la monitorgeeyo maadaama oo aanu shirkadaha sida FCA oo kale ay ilaala gaar ah ku hayaan lacagaha waa in aan laga laftayo xadidnaa shirkadahaas kuma oranayaan ama xadidad kuma seenayaan runtii risk based approach baa ila waxa ku eegayaan adigu ismaamul adigu xukun saas shirkadaada u maamuladahay ee riskigaagana isaga ilaalinahay marka si aan u monitor gareyno oo aan ogaano balacag badan inaan dhaxmareen inoo kale oo control aan u yeelano baruntii aan isaga xadidnay waana level ay shirkadaha dala siman oo dhani hata kuwa aan Soomaaliya tagin meel kale u dira ay hadda ku taagan yihiin wey waa gartay marka arinta limit ku waa kaasa arintan kale oo ku saabsan ay deeqa ka dhawaajisay oo tan limit ka doosla garanay tan kala ku saabsan xal ilaada direct debit sax weeye waa su'aal fiican iyadana deeqa payment method ka aanu imika lacagta lagu bixin karaa number 1 waa in kaarkaaga debit card aad ku bixiso in aad isticmaasho waa sida ugu fudud dad waxa jirta ama uu shaqeyn waayay ama mararka qaar wax dhici karta inuu bangigaagu diido moodo inaad lacagta lala baxayo si khaldan waayo security ga bangiyada ama HSBC ha noqdo waa saad aragtay SMS buu ku soo dirayaa ku leeyahay ma adigiba marka hadii aadan dhaqso ugu jawaabna isla daqiiqada wax laga yaabaa inuu payment kaas diido laakiin waa aday ku dantahay inuu bangigaagi lacagti ku ilaaliyo taas haday dhacdo waxaanu dadka isla markiiba u soo jeedinaa in payment alternative jiro alternative kaasna waxa weeye inaad account transfer sameyn karto dadku waxay wada leeyeen imanka badidoodu bangigaaga ku seenayay appki bangiga isticmaalaysa ama Halifax ama Lloyds si aad bank transfer ugu sameyso qof kale marka account-kaagi aad adigu aan ku seenay talk remit account baad ku leedahay soorkood iyo san ku sheegay markii dhaweyd ama kaasad ku soo transfer gareysanaysa lacag ku jireysa halkaasad kala baxaysa ama shirkadu ay talk remit account ay leedahay baad ku soo shubaysaa bank transfer baa leedahay reference number-ka aan ku siinay marka transaction ku leeyahay oo baad bixinaysaa isla markiiba lacagta saas ku baxaysaa aad baa maasan tahay qalas telefoonada buux ogad baan ku soo koobay idoo qaado lan kale ku xiga halow ami soo dhow magaca ahmed barad aan dooray baan ka soo hadlay aad baan ku soo dhowna madar ahmed walaal baa maasan tahay maxaad jeceshahay maxamed inaad weydiisid kolley waxaan u maraynayaa inuu maaragtay aad rabti inaad su-aal iyo laba weydiisid waa sida aad u tirahaa soo dhowalo walowadhe waxaan doonayaa inaan weydiiyo horta barnaamijkan waa fiican yahay marka horta toorka imika mise wuxuu lamid yahay kii hore loo jeen weelka masamiir lamid yahay mise waa mid cusub oo ka duwan waa shirkad ka madax bannaan hadda ay hordhicee laga yaaba inaad maaragtay aanaan ismaqal waa shirkad ka madax banaan oo talk remit la yiraahdo ma fahmin mid baa jirta la odhan jiray weelka mise beri hore oo aad toosta wixii u dirsata waddanka qofka u dirsata kontenta oo adiga lacagta koontadaada waddanka meel yaro jiga kontenta lagala baxayay su-aashaada kale labaad norway ma ka shaqeynayaa barnaamijkan saddexaadna waxa weeyaan waxaa ku dhufa sanaq dhismayaal guriga dadka oo guriga loo dhisay aan koonto waxaan ku leeyahay daabshiil wada axmed wada ma maqlaysaa si wacan marka idaasaan weydiinaya marka koonto beri hore daabshiil baan la xidhay guriga dhisaya guri waaye ban guuri marka wuxuu yihi waxaan ku siinanaa sibirka iyo qoryaha iyo waxaa marka waa iska dayana iskaysa dabaray ya marka ma sidii daashiro kala dhigtay markaa dalbanaysa guriga aad ka dhistatay lagu dhisayo oo mistiwarka iyo qoryihii iyo laxaad iyo qalabkii oo lagusinaya mise sidiyo kontaraat berigi hore la samayn jire intaad maadaama koronto ku leeday daabshiil lacagtaadana kugu soo dhacayso daabshiil oo aad keenayso haddii aan gaabsina guri aad keenayso kedii guri kale aad keeni karto garaa u haysanaya deposit waa garta axmed aada umaadsan tahay khayr allah ku siiyo marka axmed ma dhamaysatay walaal waa maadsantay soo dhowow axmed from norway
أحمد أدبان كسلام يا نوري نجلس هاللي أحمد شركتنا وشركة جارس نوشيغني ملها برنامج كأنتي سرود كمغني توك رميت بالي هذا وشركة عصب ودهب شيل جروب كم إذا حدي أنا صنع غضب ما كش غيني سان نوروي ها نوروي وده ماذا حوج عن صارين إسكندنافيا كميت هاي رنتي مكون منسو جد بني نوروي مال ده واحد نصان شيء بنك اي دي واحد لذا بنك يدا وده خدمة من الحيرانينا سيف فضوت أو العقد هلا جربحه يدون حتى ضد كي باسبور يدون لو يدين دونين نام كاس عين كاس أساسا مدام أبكي أي أبكي ها أوبن بنك واحد لذا تشروي مكون بنك يدا سكوح دين مدام أنا بنك يوكل عن هاي أنكسر كل شيء هن شيء عن صار بالله لينها بنك يدا عقدي من توصل خلاص وبحنا قفك ايدنتيتي سنال كاسن كوغانينا ضدك اسكندنافيان كاوي قادنا ما دامي سويدن يا نوروي marka taa waan ugu bishaarinayaa inay soo socoto week ama labo gudahaad imika ahaan laakiin waxay ku bixinayaan credit card sida caadiga sidan UK oo kale isu soo dejin karaan appka ama website ka mareegta shirkada ay gali karaan Norway imika dad badan naga soo galo ka isticmaala runtii marka wuu furan yahay in laga soo isticmaalo أضو استعمال يا ديبت كارك حاجة أما كارك حاجة بنكية عادية أحمد أن خلنا له محمد كاره أب كواكاس إمن كشاشة حاجة موضوع أحمد يداوي إيش خلنا إيوه محمد راله وكامل الحكاية صحوي سؤال شخص ده حادة أحمد هيد ده بشيل أكان بقفرن هرجيسة أكان كاس وحي وقشري وقشريان هل كان أنا جوحن ما دام وقط هلا قال ندام كان يورو بكرش قينا يا إنا وحن وقط هلا قال إن ضدك هل كان شو جاي يورو ee lacagta ku dirsadaan oo account ka hargeysa kala hayaan ama boor ama muqdisho ay ku shubtaan lacagta ku kaydsadaan taas weeye laakiin lacag la samaynayo xagaas wadankiiba taa lagu tagayaa taas waa mowduuc kale oo soo faalay waxa aad doonaysaa inaad maxaa dhawaa waxaan u socdaa muqaal yar oo jecelnahay inaan wadaagno laakiin hadaan khaladka taleefannada dib ugu noqdo oo qof iyo laba fursad si inta ka hor hala qof kale ku xigoolal hello السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سينا صنعت هذا الله دبنا شو؟ برنامج في عنوان النص الأول طلعنا عشرة في عين الصباح. سدير رمك عاقا نكون سلوينا ولا الهرب بذكر. ولا لوح عن ورد مهمكم ما هذا كسر شيء ذري أنا بوان استعمال آب كان يسين وكده هولا هن يعتقد السرين. ما كده كده وخيرا قفل بيتو ويدي يد بيل البين السرقة وتكين يتكين هرجة سرين أسرنا. أذيات. نا مركي قفل به الكيف لقى دراك كيف لقى دراو برنا سيد أكيد صدر سيد دهان قا قصد ست دنو صد ست أنا توقع على الله راح له مصرا من هذه توقع على الله مصري في عندنا صوت بعدك في أنو سرعي وحلين أنا آدي أذن قوم هالنقيا إذا كان هذا كان نوتو في سي صدوات تحي ما تعلم شيء وفي هالنسي عن كسول وحدة أنا تأسي هالون وحي مرو البطة أنا إنت waxaan istaraaliya hadii kala aan sidii uu isticmaalno adna khayr baan ku dhigay waan aqbayna kaba sanad inta aad ka bixinin imise kugu qaadato inaad app ka soo dejisatid dabadeedna aad isticmaashid saa sheegtay waxaaba walaal sendo waan kay dadna fiiro dambay un baan weydiiyay grip ka yiga markii aad ka samaysay markii waan u buuday kalay markii wana lacag aad sadaqad ku tirsanaynay waan tirnay ما كيف إستينا إيه العقل أنا هذا رجل ما أنتي لبعض بدرو أنا بهي قدرة الحمد لله تقصي نفسك في عمل ما كيف واحد وده واحد غير واحد دي بيا واحد حاول نتنا ما أعرف لا أب سين ما حسنت هاي خير الله خسي لأن قلت لي قارتي أب بض ما حسنت سين أب وسلامنا الكفر حصلنا استعمال كذا أدي سين بهوي صماريد أهل كي حستي صدقنا قدرتي أدوني آخر أقول بنكون رجينا إن شاء الله تعالى وهذا قلنا كلو كحية دار وجود من حلو السلام عليكم عبد الحفيظ. عليكم السلام مدرنا سولو. ودوا هيني هو مقعي هو عبد القادر روحان شغا ودن كأيرلاند. أيرلاند. واقرت. عربينا ويجوارت النمبر كميش هو قرن مشاقين ايو. كيف هي كاسن ايو؟ كان 44+44202 او اخل ديها رمالينا. كان استوديو هادا نقال هادي سماها؟ يا. كاس كان استوديو هاماهن؟ مايكل ستوديو ما هي متكالة أو +44202 او 7788300 9 وحاجات أدبان وغيرها اللي قبلنا أذكي داوود ياشم إنه خلاص كاسو دعي محمد ما هن توكريم ما هو حلاقي على خلاص النجوى أنا لين هنا يتهي وأنا صحيح نادي ليه هذا
وأنا كأجل ما هدعلني يا إنا جرتي إنا الملوى ذاك تيد أو هذا كأمسن عضو قادر هلا جودة قب مركو حربي ولا لو أيرلندا ده شو هو مدير كرام العقو سيد دابشيلي وكل بلد قانون كرام مركو أيرلندا هاي مكسو مدير كرام سواء شاسترينا ويديا عبد القادر أيرلندا صاحب بحكل هذا ها عبد القادر وانك سلام يا كسر دو برنامجك إن أيرلندا وضمضة واحد فيليا ويجن لحدي سلسلة قلني بكم إذا هاين إن سدي لاين تنبلوني وضمضة أير أير إن مربو جروبن سو قلني ويجن دويد كليا عن بان فرنسا ينادلني وحقا إن هذا سو قد بني هذا إن لفورين وان هو بني يا لكن واحد إن شاء الله هاي نهي هذي أنا تشرينا ليس كنا بشرت هذا حقيقة أدوا ما سنت عبد القادر ما سنت المركز أدم كوما دعلني لاين كلو كحجة له هلاو السلام عليكم عليكم السلام والله سودو والله انت قلبا ويدين لها سودو مقع عمرك ولا الله كحفديه وابس عمالي يظل انك تصوى هرلا ايه ابس عمالي يظل انك تصوى وينينا فاي قدقل سعاشا ويدين لها وحوي ندو حالا ويدين لها كدو ويدين اهو موضوع نقص ايسا فارك الله حان ويدين لها أنا قال عقب الله يديك أما بكروي الله يقول صباح حقا دابسي وأكام من كله يا مشكلة هذه كثير قاعد تتابع إنسان هل كان وقع على الله واقرت فهيك صباح درا نور ويب الله درا ذا اللي حقا زاد سكا يقع يوصل هلا حقا لنا كسب فقال عقا هاي إذا أيها كل عا أكام من دابسي وكله واقرت وضعك فقال سما هل كان وقع على الله هاي يصير والله يسوق الحلمية أيا دوني السلام عليكم. دوما سنتي وحقك محمد قاعد تكسين كرت سؤال شو اسمك؟ سيدو كلا دون سلام يا أبها سوماليا إلا أنك سو هلا يا وسؤال رنتي أذو في عن إم كهان دتك رنتي اللي بدن بيكو قبين وسام كل شيء دتك وحي كل يهين دياس برا أكاونت ده بشيل حرمة هيدا كوي على سوماليا جودهان إلا سوماليا ميل ربا دتك سيدا شو وحي الله ثربان إن الله سعدان رضيع قودي تاسي أنا وقع عونه إما كرنتي شركة دو حساس أرتي أبليكيشن عصب أولي لهذا ده بلاس إما كمدو بيل أعماله ببلاد جودي هذا بو إما كتيرة هذا ها وتشيرة كاسة وحكومة سامح يا إنا نقدر قاعي أدركته وحب بهاي وكلية أنت مركو قارس الله رضى شركة دو لغفره مركو أدركته إذا جودي هي سبب العك قدر كرتها أما إيه ذهب قدر كرتها أما حوالات قدر كرتها إن ده بس في عينها een bitkaad ka dhawaajisay isku xirka anaga iyo tokrimid abna imkaan waa one way oo application kaga lacag baa lagu diri kara sax laakiin waxaan imka isagana qorshaha nagu jirta inaan isku xidno aad halkaana dib isugu soo diri kartid taan waan ku balan qaadaya een sida ugu dhaqsaha badan oo wax nagu jira to do listiga deal hayda inshaallah halka ay kaad waxaan jecelahay in soo daayo marka muqaal aad u kooban dabadeena isku soo noqonayna muqaalkan wuxuu xisaabsan yahay wuxuu nasiinayaa macluumaad ديري أو كسابسن موضوع العوكة اللي نو أو شو على توكريني معامیش در ملک استوی دفاعه عالم که ایت چوگان وجو بشاری نیست. این یکو او چوگو گریو خود اما با سگو به خود شکل. ای هلا داده ی اسحاب تو دل عجها وجود در کران صفر. ادیگ او استعمال ی آب کا تاک ریمیت. سیدو کلا وح ال عجها لغو صدر کو هلیکرتا. ادیگ ایده. تاک ریمیت وارد شرعی سنوات عالم که اون عجو در کرتو. ادیگ یه فریم بلاش اهنا لیس قدری کرو. على دابس كاه توك ريميت إمك عاش ستشوك تاه أي وقور هاي ساه ساحي بدد يقرابة دي دبا يدعو استعمال سفري ماها بلاش كاه وعيسا موغالك فيديو كاه أي آبس كدحني سكدري كرتو ومباهن دينا الصف دير غشو في بدن آت بحيشو كرة هاي سقيمة شابان دريس آت كو كرسون تهي إيو أديك معميشي ستا يدي سو أي آت أسر ريشو ميركستو آد عالم كاكتشوك تبا ددال كارتي Talk Remit is an FCA-approved global money transfer and instant messaging service. With Talk Remit's native mobile app, Aisha can now stay connected with her friends and family via a free chat and video calls and remit money to them in minutes. No standing in lines and no insanely high fees. Enjoy low costs, secure delivery and excellent customer service wherever you are. Download the free Talk Remit app today. وحقاق وحان جعلها مركة هورا إنان هوست كحريقو ولالكين عبد القادر ونصوو عاي سي شرف إيا كلامكو جرتنوش شاقنا مركة إنو خلديني هاي
in uu nambarku saxsan yahay laga yaabo maaragtay inuu si kale khalad ku dhacay laakiin nambarka shaashada ku qoran technicianadana waxay ii sheegeen inuu kii saxda ahaa yahay cabdiqaadirna aad baan ugu mahadcelinaa allahu karaamay walaalkay from Ireland wahagaag waxaan joognaa gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan jeclahay maxamed inaan siiyo fursad aad u kooban COVID-19 haddaayta waa kaa gooyo kasbaana kaa gooyo xaalada lagu jiro dadka inaan xusuusinaan rabay COVID-19 baa jira dadkii baahibaa dalkii ka jirta ummaddii rabadaan baa kusoo gashay ehel iyo qaraabadii dibadda joogta wax lagu tiirsanaa ilaahay sokodiis way walwalayaan wax yar ka dhe maxaadsad macaamiisha soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee TV Universal ku xiran ee malaayiinta ku oranaysaa caawa runtii horta COVID-19 waa caabuq ilaahay maarata adduunka ku manaystay maanta runtii waan ka ducaysanaynaa haddii ilaahay yidhaahdo waxaan u rajaynayaa intii uu ku dhacay uu soo gaarayna ilaahay inuu u boogadhayo intii ku dhimatayna allah u naxariisto dad badan oon aan garanaynaba xataa u dhintay ilaah u naxariistaan leenahay runtii saameyn weyn buu ku yeeshay ilaha dhaqaalaha meelo badan buu curyaamiyey innaga keliya maahe ama businessyada soomaalida maaha businessyada adduunka oo dhan caalamkii iyo dowladii horumarayba xataa dhaqaalahoodii imika gabaabsi yahay in yaroo fursad ka heshay oo sektarada qaarkood baa jirta kuwaas oo imika online kii maaragtay learningkii sida jaamacadihii onlineka lagu dhiganaya baa hadda fursad helay sidoo kale entertainmentkii iyo filmadii baa iyaguna sidoo kale waa dadka guryahay fadhiyaana waxay qabtaan bay leeyihiin tanna sidoo kale ahayd fursadan imika in online xawaalada laga faa'iidaysto annagana culays badan baana fuulay runtii waanan u dhabar dhiganaynaa waan ugu talagalay ilaahay anaha nagu garaqabto dadkana waxaan rajaynaynaa inaynu ka fududayno maadaama culayskaana shaqa la'aan dhacday runtii dad badan shaqooyinkii laga fadhiisiyey awoodna aanay u lahayn inay dee ama bil maaratay ama saalirgoodii ama mushaharkoodii aanay heli karayn waxaan leeyahay markaa kusoo dhawaada waa applicationka cusub aanu idinku talagalay muhiimadda waa in long term inaanu waxaan wax stable noqdo sababtaasaan dadka ugu jebinay dadku waxay isweydiin karaan su-aasha dadkasta bangiyaduba saasay sameeyaan waa volume business wax la yidhahdo markaad ummad badan hesho baad adiguna wax heli kartaa ood ummadda hanan kartaa marka waa genuine way waa wax jira waa wax multimillion lacag gashay oo ugu talagalay inay dadkuna ka faa'iidaystaan wey runtii aad baan usoo dhaweynayaa dadkana waxaan ugu talagalay inaan khidmad yar ay kaga faa'iidaystaan diilahayda aad iyo aad buu maxamed u mahadsan yahay waa u mahad celinaynaa sida sharafta leh uu baahidaas ummadda soomaaliyeed ay qabto gaar ahaan hadda tan coronavirus soo korortay uu nagala qayb qaadanaya uu mahadsan yahay talk remit guul baan idiin rajeynaynaa adiga tiimkiino dhan halkan waxaan jeclaa mahad celiyo injineerkeena weyn ustaad calinaaji iyo weliba cabdixakiin faqi iyo sidoo kale cabdiciise himil oo studiaha nala jooga oo qeyb ka ah talk remit laftigiisa shaqaalaheeda waa u mahad celinaynaa inaan aad u jeclaho ikhyaarana idinka daawanayay aad baa u mahadsantihiin dadkeenni ha la xuso rabadaan baa soo gashay ajir badan baa ku jira yaan la iloobin insha allahu tacaala anigoo cabdixafiin maxamuud jaamaca idinla socodsiinayay guul iyo gobonnimo nabadgelyo shida meel kastooo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama base goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka talk remit sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo dira ku heli kartaa adeega e-dahab talk remit waa aalad sharciyeysan oo aad caalamka oo dhan lacag ugu diri karto adeegyo fariimo bilaash ahna la isaga diri karo aaladda aabiska ah ee talk remit iminka caasha si joogto ah ayay uga warhaysaa saaxiibadeedii qaraabadeedaba iyada oo isticmaalaysa fariimaha bilaashka ah wicista muuqaalka fiidiyowga ah ee ay aabiska dhexdiisa ka diri karto uma baahnid inaad saf dheer gasho fii badanna aad bixiso ku raaxayso qiimo jaban diris aad ku kalsoon tahay iyo adeeg macmiishiisa tayadiisu ay aad u sarrayso meel kasta oo aad caalamka ka joogtaba dadaal karti aaminis